halkan waa ka sheeke iyo markii saddexaad aan nimi waxaana la joogaa sheekh shamiir ninkaan la sheekh shamiir baa la yidhaahdaa aad iyo aad wuxuu ku jiraa ragga makaanika oo baariga dhinaca qaybta baariga baabuurta meeshooda yaalla aada u jeedaan ayaa isaga iyo isaga iyo ninkaa libaaxa halkaa jooga oo isagana hadda ka hor aan wareysanay oo magaciisa la yidhaahdo sheekh maxamuud waa ninkoodagaa dhahayay sheekh wax walba ninkaasi sheekhu kulli ninkii dhahay wey maasha allah waxaan ku soo noqonay ninkoodaga haye ka sheekee ninkani waa shamiir weyaan walaal soo dhowaada ka sheekee channel waan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ha naga maqnaanina waan idin baahannahay bulshadana waad nagu xiraysaan ninkaasina waa kamaal weeyeen laakiin maanta anaa u hadlayo isagu waa mashquulsan yahay maasha allah ha hata horta microphone maanu haysanaa waa diyaarsanta kusii daa baa loo maqlaa soo maaha si wanaagsan baa loogu maqlaa aad iyo aad information ka yarood nooga baahan tihiini waxaa weeyaan halkani waa halkii lagu hagaajinayay gawaarida adoo qushucsan baa timaad adoo qoslayaad qaadataa gaarigaaga waanu kaa farxinaynaa weliba qiimo jaban oonu ku dhibayn oo weliba aada gorgorinaysid ood odhanaysid walaale iga dhin adoo baabuurta kaad siiga daba geynaya waxyaabaan ka samaysa baabuurteenoogeen gawaarida gawaaridu way badan yihiinsoogalo maalinba kuwaa soo galo maalinba kuwaa soo galo kan iminkuwaa diyaara wuu bixin rabaa gormi kanna wuu bixin rabaa waa qaybta rinjiga lagu wareejinaya dibaartmentiga qaybta rinjiga waa xaggaas ah qaybta rinjiga waa dibaartmentiga qolkaa wey kuwa wada afka qalaalinad arkaysid isla maantaba waa la dayac tiriyo waa la diyaarinaya halka dhinacan dhinacan qaybahaasoo dhanba maanta la diyaarinaya marka ha ka maqnaanina hana moogaanina waa wamo audobari weliba de waa qaybta markaad daqrantid ku qurxinaysee goor walba noo imaada qiimo jaban oo gorgorin leh oo iga dhin leh walaal kaa halkaa yaallo customer baa leh blaydku qari korkaa lama arka soo maaha kaa customer baa leh kuwan kale annagaa leh kan annagaa leh kan annagaa leh oo waa la sii iibinayaayo dib habeen baa lagu samaynaya kan annaga ma lihin laakiin kaa halkaa saaran waa tiora rafor waa 2017 weeyaan waa for sel qiimo jabana ku qanciyana waad ku helaysaa allah haduu yidhahdo kani waa waa ford weyan ford explorer weeyaan isagana waa la iibsaday oo dad baanu samaynaynaa annagaana usoo iibinay meesha gawaaridana waanu soo iibinaa waanu sii iibinaa kaad soo iibsataanna haddaad noo keentaan waanu ku hagaajinaynaa waxaan maqlay dhallinyarada qaarkiis waxay sameeyaan onlineka anoo kale waxaan sameynaya onlinekan gaari wax yaroo ka jaboo kale waan soo gadanayaa halkanaad keenayaa markaasaad sidii ka soo saaraysa sidiisi baanu ku soo celinaynaa waddadii baan dib ugu celinaynaa marka muxuu ahaayey wax walbaba de waanu nila taagannahay waxaad naga weyseen ma laha maasha allah waxaan kaloo ku weydiinaya shaqaalihiina halkan de waxaan ku leeyahay gaariga 2-3 days waaba diyaarba depend waxay ku xiran tahay baabuurku jugtiisa hadday jug yar tahay aday waa lagu dhamayn karaa qaarka ugu badan waa week week wey gaariga hadii afka hore oo isku duunsan yahay hadduu isku duunsan yahay week bay qaadanaysaa waanu dadaalnaa annagu xitaa baabuurku boosku noogu jiro si uu nooga baxoon mid kale u gashanno sida ugu degdega badan baan ugu samaynaa customerka aad baad u mahadsan tahay halkan waa ka sheeke ninka adagaana waa sheekh shamiir sheekh shamiir baa la yidhahdaa waa mas-uulka dhinacan baadhiga isaga iyo kamaal iyo dhammaan iyo inta shaqaalaha maasha allah maasha allah isbooker iskuudaatay ninka u hadla akhyaar ninka u hadla ayaana waa mahadsantahay aad baa u mahadsantahay adaa mudan walaal soo dhowow